بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروين داود يال دغيست يال ميلو دنيده دعلده قد كجوتان اي كوسو دوالا ورداهينتا واي دوان نيوز شانتا سوماليا بهوداك اي كلهين تبينتا وراركا بريكتا عالم تمانتا هرومتا داود يال استوديها دوكا سويترلين وحامرتي اللوغو مسؤول سره قدومي كحيجين كبدي قارنها الدبدة إسكاش عالمي جمال كش جتالي ده يا ربها حوتيك برلمان كفدرال كدل الصومالية بروفيسور محمد عمر طلقة وإسوغو مدة تدبر سنة قدومي كحيجين كبرلمان كدل الصومالية أها إسلام كان صومري أما سوق الطيب جدا وسارد عريمها بوشدة إيوه لكن عليت بالشيوينك دولتي شريف شان احمد ابو بالحوين الشريف حتى نروح او مرتكويا هاي دلك سويتر لان اساقو كسو قيب قال الشرع عالمي اه كاسو لقو حسومي اساقو متلية دلك الصوماليا وده شدي سواجك كدي بروفيسور محمد عمر ضلح دولي كفجين كبودي الرماه دي بدا سكاشي عالمي مالكاشي ايوه شالي يضاها تحرمتك البرلمان كفدرال كسوماليا وحاسي وين سولو وين وكهلاي شالي يضا دلك سويتر لان طيبة هيدك لدوان بحي اللي بعطان كندور الساقو ها تنة كسوغا دوبر كسوريخ ودن كسويتر لان حفلة ده هيا استرجوغا ها تاريا حالي بروفيسور كايا سوي وغوسو دوي هوي وغيا له زوريخ حالي كدي مركي شكي سي واجب يسوق بتاين gudaha Geneva ee dalka Switzerland. Haddaba halkan waxaa ku sugan waxgaradka iyo garaadada rugcadaa siyaasiin saraakiil aqoon-yahanno fara badan kuwaasoo maalintii labaad shir la qaadanaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga maalgashiga jaaliyadaha iyo arrimaha qaxootiga ee baarlamaanka dalkeena federaalka soomaaliya haddaba marka ugu horeysa waxaa halkan ku sugan sidoo kale qunsulka dalka soomaaliya u matalaya ama dowladda soomaaliya u matalaya ee waddanka switzerland mudane xuseen cabdi muuse mayow kaasoo isagu si weyn u soo dhoweeyey brofesor maxamed cumar dalxa oo isagu marti ku ah dalka switzerland isla markaana ka socda dowladda federaalka soomaaliya oo dhan sidoo kale waxaa halkan ku soo dhoweeyey waa xafladan caadi ku ah macalin xaashi yaasiin cusmaan oo ahaan jiray macalin soomaaliyeed berisamaadkii ama dowladihii hore waxaa sidoo kale halkan ku sugan oo brofesorka la fadhiya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda kanton suurikh ama gobolka suurikh mudane axmed icisow da-uud oo isagu teeriya xalay soo dhoweynaya ama wax ka soo dhoweynaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah jaaliyadaha iyo qaxootiga maalgashiga brofesor maxamed cumar dalxa haatanba waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo marka ugu horeysa aanu istuudiyaha microfonka aanu u dhiibaynaa mas-uulka lagu magacaabo ama bare ex bare xaashi yaasiin cusmaan kaasoo isaguna ku soo dhoweyn doona sida ay isugu soo dhoweynayaan microfonka teriyo aanu ka gaarayn brofesorka marka ugu horeysa si uu meeshan uga soo jeediyo mahadnaqiisa iyo qaabka loogu soo dhoweeyey brofesorka dalka switzerland qaasatan kanton zurich maanta oo xad بسم الله الرحمن الرحيم وحق مانتا فرحات ميني كنتي مراسمة عن خصوك نهاي او اي بحيه الوياهي سوى دوينتا يعني اللي بقى كبرتي او اهلك بروفيسور دلحا
لكن هنتي وحن دريميا أو بعنت إلى أنا هنتي سيدان بحب عبيل الهار وعبيل كذا صوتها خشوع إيوه ما أنت قيوه وحن يمشي كذا أم لقياس كريم صوت الواحد ويا في مدة هل كان كونية دارنا هاي مع رتيدات كان سمعنا وكتير كارية سويسرلاند دكان واحد بدل ما وقت قاسو كانوا ريجي أنا بحاجة قمرانة دكتور في راحت كسيدو دو سدوي سرا in badan baa la arkay maareeyada wax ee tusaale soo qaadanaya dowladnimadii iyo wixii laga soo burburay ama hadda xogaa soo saarkay soo socday oo aan isleen lahayn maxay yahayda ee haydii baadeen ama haydii arkeen marka runtii waxa aanay muuqday tan iyo xalay runtii anigu xogaa dareen kala galay waxaan isiri waa ama Soomaaliya joogta oo yaani wax si kala buu xushay oo marka dib u tagay waxa aan kala waay taas waxa way dareenkayga soo raalay oo runtii yaani aad u qiiray dibiyo oo dan ahaan waxa way runtii waa jabo kuma soo tarayna ama wax ka qoraa ama ka hadlo laakiin waxa weeye maanta waxa weeye special sababtoo ah waxa loo yimid nin professor ah oo siyaasi ah aqooniyaha oo hadda fannaana ari marka nolol oo hadda aqooniyaha intaas ma waxa kuma qabtay wax aan laga sheekeyn karin ama marka hadal kuma sii dheeranahayo yaani hadalkii dhibka ah oo aan sheegi lahaa hadda runtii aad shucuurta ayaa ii diidaysa marka runtii waxa jecelahay inaan ku soo dhaweeyo yaani dad ee gudoomiye gurigaanka tijaariyadda soomaaliya ee kanto zuri مدرس احمد بن يسوع السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وسلام من تمام بس كسوق انت لي افضل روس من اي الجبان البروفيسور محمد عمر طلحة وحانا مهدوين علمية أخيارتا ولمدا إيور قلن يرى الأحفال قلن يرى كمان سنة الله أكو ما سنتهين حفلة دقاكة أكو سميسين ولال كين صاحب كين مسؤولك كأه برلمانك خير كمدا أنا وكو هذا يمجع جاليدة كان تنظرخ أهنا ودين جوهرينك جاليدة هذا البدير هذا البدن ناشان أنا وكو جدين لها وحاهم كبا إنا وكسو الويل وكلية كل الشيء ولا عليه إذا بدنا ماذا وحكو وحكو أنا أكسر من جسد أدن أمنا لماذا أنا صومالي لماذا أنا أن أتكينن وحما هاي من جسد قالوا قدهم تيئي سياسة قار يوحيا وحاس أدن أمنا اسكر دورنا أو ميس كاس بلاك ما أدن ورد رأيك يسوح يقابو أنا كما هدلينا صومالي وحكا هدلينا حرف كان waxaan caruurteena qaban karnaa halkan marka ugu horeysa tan soomaaliya waxa way dibad imaaneysaa meeshaa dhibaata xugle ayaa jirta professore caruur baa laga guriyay oo waxaa dhibaatooyin dad badanaa xiran habeen maalin cabsiiraan tagnaa meel kastaba waan farahan jirinaa meeshii soomaaliya dhibaateeda taalo habeen maalin shaqo kale aan leenahay ma jirto ma shaqaystana meeshii lama hay balse waxaan ka cusub lahaa walaalaheeda meeshaa maanta isugu imaaday inaad naga daaysaan waxyaalaha qaarkood ugu wanaagsan odayaashana isu imaadaan wal inay dhishtaan dadkooda halkan joogo oo haweenkii caruurta ah ودمك هيستا انك تشتان بس كده في الوقت وحن جعلان لها الناشا لنا هوين جوجا المعرض ملك الوقت هوين المطور خالين طول ملك سبحانه وحبتان سيدا تفتيت قدر كي واسوق روا وحن قصو بمين هي منصب كينا حسين عبدي موسى ميو ايام قصو بمين هي ما تاما السنة مفتي سنة بارت أولو يهي أدانا يبقى زوريخ وسوى دوم أسير وما حصلت هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم
marka ugu horeysa anigu ku hadlayo magaca ergada joogtada ee dowladda federaalka soomaaliya ee fadhiisa xarunta qaramada midoobay ee Geneva waxaan idinla yahay waad salaamantihiin. Sidoo kale waxaan sharaf gaar ah ii ah inaan halkan idinkula soo dhoweeyo xildhibaan, yani magaca xildhibaan mas-uuliyadda xildhibaan keliya ayaan kusoo koobayaa, inkastoo sidaa ogtihiin Professor Maxamed Cumar Talxa uu leeyahay taariikh weyn aan halkan kusoo koobi karin. Yani shaksi ahaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markii laga soo taga midda aan dugsanahay oo ah sharafta dowladnimo halkan maanta aan ku matalayo. Marka waxaan leeyahay mudane kusoo dhawaaw. Marka xigtana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda iyo shaksiyaadka sida gaarka ah oo sharafta badan oo halkan u suurtageliyay inay dhacdo, yacni munaasabadan aadka u qurxa badan. Yacni tan waxay ka turjumaysaa sharafta aad siinaysaan madaxdiina dalka, taasna waxay ku dhiirigelin kartaa dhibaatada iyo uu dalka ku sugan yahay halganka ay u hayaan inay ku sii dhiiradaan inay wax ka qabtaan ay samatabxiyaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ogtihiin dhibaatooyinka maamul haysta. Marka hadalka anigoo ku sii dheeraanaynin, mar kale waxaan leeyahay xildhibaan ku soo dhawaaw halkan. Sidoo kale akhyaarta, aqoonyahanada, odayaasha dhammaan sida gaarka ah xilkaysa iga soo saaray inay halkan maanta nagu weheliyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, midnimada Ilaahay ha noosoo dhaweeyo. aniga biyuhu hadday fadhiistaan waxaan arkayaa inay meesha ku
Thank you.
Yeah.